دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو مرشح حجده مدحوينين مي حزبي معارض كاي ودني او كقيب غلي مناسبه بلادن لوو سميه مغالده بورما هل دوريه سياسيين رر او دلو عدودود تاغيرو لغرب استاغي حزبي ودني اي وحو مشرح سموك يا ميسان لوو مهنقيد دوينها غوبلكا اودن سو دوينتي كوما موسين اسغونا شيغي ان سو دوينتاس هيد من معجزه كنقتي حكومه دي حزبي كلميه وعلى مهدق بلادن سو جيدينيا لما شعبي غوبلكا اودل غارهان degmada boorame iyo degmada dila oo shalay soo dhaweyn ma oran karo laakiin mucjiso ka muujiyay wixii halka ka dhacay waxa laga yaabaa aad ugu maana soo dhoqdoon anagu gobolka hadana wadan inahay muuse iyo kulmiye aad bay ugu soo dhoqdeen waxaan u maleynayaa labaatan jeer bay yimaadeen laakiin anagu maala laba jeer baan u dhibiyo wixii dhan waxa isku fuuqsaday labaatan ki jeer soo dhaweynti shalay waxay ahayd farriin adag waxay ahayd in shacabigu xaqiijiyay inuu isbeddel doonayo waxay xaqiijiyeen shacabigu inay doonayaan cidda la beddelaa inay kulmiyo tahay geesta kale dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiru waxa uu sheegay in haddii ay ku guuleystaan talada dalka ay wax weyn ka beddeli doonaan tayada waxbarashada dugsiyada dowladda waxaana uu musharax ballanqaad culus u sameeyey macallimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhigtay isagoona sheegay inay mushaaraadka u kordhin doonaan boqolkiiba boqol iskuulladeenna maanta iskuullada babliga ah ama xukuumaddu maamusho macallimiintu way iskaga tagtay tayada waxbarashadu hoos bay u dhacday sababtu waxa weeye mushaaraadka oo hooseeya macallimiinta daryeel qabin waxaanu ku daraynaa liiskii hore in macallimiinta boqolkiiba boqol loo kordhiyo mushaarada haddii la yidhaahdo xisbiga wadani wuxuu siyaasad cad ka leeyahay horumarka dalka siyaasadda cad ee xisbiga uu leeyahay waa ay ku qoran tahay barnaamijkiisa siyaasiga ah waxaan u ballan qaadayaa shacbiga somalilan inay ka bogsadaan darayada kulmiye haddii ilaahay ka dhigo isbeddel ayaa inoo ballan ah isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa farteen baana kulmiye waa kala qaybinta bulshada waa inaynu diidnaa baana kulmiye waa inaynu u codaynaa isbeddelka musharaxu waxa uu gabagabadii tacsuu diray heladii qaraabada uu ka baxay wiil ku dhintay soo dhaweyntii xisbiga loogu sameeyey gobolka awdal waxaana uu dilkaasi sheegay inay ku caddaatay islamarkaasina ay mas-uul ka yihiin mas-uuliyiinta degmada dila iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga kulmiye waxaan tacsuu dirayaa inankii dhallinyarada ahaa ee shalay xabadda ku dhacday ee geeriyooday ilaahay ha u naxariisto isaga qoyskiisiina samiriyo imaan ilaahay ka siiyo shalayto waxaan idhi mas-uuliyadda cidda leh ha la baadho waa la baadhay yay ku caddaatay waa ay ku caddaatay mas-uuliyiinta degmada dila iyo madax sarsare oo kulmiyaa oo hargeysa joogta way dembi ku caddaatay wa khaalid bakayle fogaana ragu xorta star tv burma